الله الرحمن الرحيم واني هو احمد نور محمد عبد الله دمان امه الصوماليات غدو iyo dibadba kuwa jooga waa wada salaamaya salaanka badi waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago oo muhiim u arkay saad la socotaan ummada soomaaliyeed oo dhibaato badani soo martay oo bada ku dhintay oo meel walbaba ku geeriyooday oo aad iyo aad dhibaato u dhaxmartay dadka ka shaqeynaya inay ummada soomaaliyeed dhibaatadaas ku sii jireen oo uu ka mid yahay Cali Khaliif Galeyr waxaa ila quman in caqligu shaqeeyo in maskaxdu shaqeyso in dadku waa daaleen dhibaatada iyo rafaadka laga dhaafo dadka soomaaliyeed ee isaaqa ah ee ayagu 1991 ku dhawaaqay inay Soomaaliya ka go'aan hase yeeshee Maxamed Ibraahim Ciigaal uu yiri inta ay degayaan un baanu kala maqanahay ummadda Soomaaliyeed lama kala goyn karo hase yeeshee dad wax magarata ah oo siyaasiyiin isku sheegaya ay hadda arrintii u macaansadeen oo ay sii wadaan Cali Khaliifna uu garab iyo gaashaan uu ku siinayo asaga oo danihiisa gaarka ana ka fiirinaya culaysna dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee aad iyo aadka u wanaagsan dhabarka inuu uga jabiyo uu rabo waxaan leeyahay waa in reer khaatumo saar horeba u sheegay Cali Khaliif Galeyr ay iska jiraan dadka sharafta uu ka qaadayo dadka magaca uu ka dilayo dadka dadka u dhasheen uu ka saarayo ee baharar same ee garaadka guud garaad jaamac garaad Cali ilaahay ha sharfi ah uu ugu horeeyo oo uu magacooda dilayana waa in arrintaasu aysan dhicin dhulbahanta oo dhanna Cali Khaliif waa inay bannaanka iska dhigaan waxa weeye arrintaa ayada ah waa in aan loo fiirinin Cali Khaliif inuu dhulbahanta u dhashay uma u dhalan ninku hadduu dadkiisa uu dhibaato ku wado dadka ma meteli karaayo waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxda khaatumo ee kusimaha uu u hayo Cabdullaahi Cagalule iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay oo runtii aan khudbadiisa iyo hadalkiisa aan u bogay waxaan idin leeyahay hore u socda sharafkiina ha gadanina karaamadiina ha gadanina magaciina ha gadinina dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay qabaan aan la qabno ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada iyo kadeedka iyo kamiraysiga hooyooyinka iyo gabdhaha iyo caruurta iyo odayaasha ku dhacaya waa in aad sharafka ummaddaas dadka wax ka dhowraaya kuwa ugu horeeya waa inaad noqotaan sad markii horeba daraawiish u ahaydeen waxaan soo gelayaa qodobka ah hawlaha dowladdu ay leedahay ee la doonayo in la bariijiyo waxgaradka u kaca cuqaasha ay u kaca garaadada u kaca indheergaradka u kac waa in meel walba Soomaaliya guda iyo dibad meel kastoo jiraan waa in magaca Soomaaliyeed iyo haybadeen iyo karaamadeen iyo dadnimadeenna iyo qiimaha bini aadan oo aan leenahay waa inaanu bannaanka soo dhignaa waa inaan isku wada duubannaa waxa weeye arrinka iyada ah rag badan baa wada culimadii baa wada waxgaradkii baa wada cuqaashii oo dhan baa ku socda
waxaan leeyahay wada kuna socda magaca Soomaaliyeed waa in la ilaaliyaa, diinta Soomaaliyeed waa in la ilaaliyaa, dhulka Soomaaliyeed waa in la ilaaliyaa. Taas halkaas markaan uga baxo reer Khatumo maamuladooda wanaagiisa waxa ay ku xiran tahay had walbaba sida dadnimada iyo magaca iyo sharafta loo ilaaliyo, had walbaba wixii lagu heshiiyey si loo ilaaliyo. Dastuurka Khatumo loo dejiyey oo laba qodob ahaa, xorayn iyo midayn, halkaas ka wada xoreynta iyo midaynta dhiig dadow ma rabno, hase yeeshee haddii laydinku khasbo Ilaahay baa idin faray inaad iska celisaan wixii idin soo gardaraysta. Hase yeeshee taa ka dhulkeenna ka mid ah waa inaan dad asaageena oo qabiil nala mid ah waa inuusan haysan. Waxaan soo gelayaa ku dhawaaqid uu ku dhawaaqay dagaal in lagu qaado Puntulaanti asagoo ka codsanaya Cali Khaliif Isaaq ciidan in aan dagaal ku qaadno. Waxa weeye aad iyo aad ayaad ugu qaldan tahay hadalkaas. Xagga cilmigaaga iyo garashadaada waad ku qaldan tahay. Xagga mas-uuliyaddii ummadda aad u soo qabato ra-iisul wasaare aad Soomaaliya oo dhan aad ka noqotay waad ku qaldan tahay. Xagga dacdaada iyo cimriga maanta aad joogto waad ku khaldan tahay. Waxa weeye kama aada faa'iidaysan Ilaahay wixii uu ku baray, meel khaldan baanad ku socotaa. Waxa weeye Puntulaanti hal qof in laga dilo ma rabno, Galmudug hal qof in laga dilo ma rabno, Isaaq hal qof in laga dilo ma rabno. Waxay ayagu isu keensadaan ma ogiye. Koonfur war meel kasta qof kastoo Soomaaliya haddaan nahay daraawiishta dhiigga Soomaaliyeed ma rabno, laakiin wixii laga furso waayo caalamka iyo ummaddu way aragtaa. Markaa waa iska celin. Marka Cali Khaliifow halkaasi aad iyo aad baad dabarka uga jabtay, aad iyo aad baad dabarka uga jabtay. Qaladkii la galo xanaaq laguma raadiyo hadal qalloocan. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inaad raadiso ayaa kuu fiican, aanad ka harto Isaaqa oo tiraahdo tubti tooba, Ilaahay toobadda waa aqbalaa, tolkaa ha ka dhaabicine, tolkaa qabso oo warwaaga feeraalle hala iga ahaabadhe. Haddaad diiddo Soomaahan laguma khasbaayo, hase yeeshee ka dhaaf sharaf xumada, karaamo xumada, qiimi darada dadkaaga aad la dhex joogto ka dhaaf. Taas waan kugula talinayaa aniga. Ugu dambayntii waxaan hadalkayga ku gabagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waa inay isku tiirsataa, maamuladana waa inay dowladda dhexe ay aad iyo aad ugu xirmaan. Dastuurka aan la socon karaynin dhaqanka iyo habka dowladnimo ee dastuurka dhexe ee Soomaaliya dowladda ku hogaaminayso, wixii aan la socon karayna waa in laga laabtaa oo la joojiyaa. Waxa weeye arinta iyada ah waa in garasho fiican loo yeeshaa. Ceeb weeye haddaad professor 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 sheeganayso oo professornimadii ceeb ay keento. Axmed Sabatar waa ku khaldamay, Cabdiweli Gaas waa ku khaldamay, ninka la yiraahdo Cali Khaliif Kalayr waa ku khaldamay. Aqoontu waa inay soo saartaa iftiin iyo garasho iyo dareen, ma ahan aqoontu inay dadka kaa disho, inay qiimaha kaa reebto, inay maamul xumo ku barto, inay isku dir ku barto, inay musuqmaasuq ku barto, inay dagaal ku barto,
naasnimo ku barto. Sidaas ayaa loo baahan yahay in aqoontu wax walbaba ay si saxa ay u gasho oo xalaal ah, oo caruurteenna iyo ilmaheenna iyo dumarkeenna iyo odayaasheenna iyo dhulkeenna iyo waa in lagu ilaaliyaa. Cilmigu waa inuu ilaaliyaa. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Aqoontu hadday caqli weydo dhib baa jira. Marka aniga waxaan qabaa nin allaale ninkii professor isku sheegaya ama doctor isku sheegaya ee jidka ka leexda aqliga ku yar. Cilmiga ha lagu dhigee aqliga kaasha baa la yiri, ayaa hore loo yiri. Marka cilmi kastoo qofku u barto hadduusan caqli lahayn waa dhibaato. Reer Khatuma waxaan leeyahay, socda iskuna duubma iskuna xirma, doorashooyinka isaaqa ka dhacayana yaan la gelin, yaan la gelin, yaan la gelin, yaan la gelin dhowrta magaciina. ilaahay ha idin salusiyo wanaagga. Midnimada Soomaaliyeedna waynu ku ogahay, isku xirka Soomaaliyeed waynu ku ogahay, magaca Soomaaliyeed waynu ku ogahay. Ilaahay inay kaba reebo, waa u soo halganteen daraawiish baa tihiin taariikhdii.